Davo dei algo sobre la data, si deve dire, fatta una dia, non vorrei sottare subscribe, sarà con belga foro o davo, warki ugudem bi. Hisbiga himmila karan ugu gabi, sheikh sheriff sheikh Ahmed, o karka usaren, no burbur gabi ahanti, sa yugo anka sheikh sheriff sheikh Ahmed, sila markas in a hubna, ugu at at yalla gayaba in a imikis asilan. Ayo hori esku asilan, da karka so jida somal, lana ya iminka, filaf hugan ukatagin, yahi sheikh sheriff sheikh Ahmed, hisbiga kilia ugu gabi. خلاف حوجن أو كده احتاجن حبناها أو صرية حسب جهيم القارن أو هو جام يمدحويني هو رئيس سوماليا مدن الشيخ شريف شيخ أحمد سداي ورباه انت على سيدا ميديا وقاتي سداي حمل كثير سن حسب جهيم القارن أو شيخن خلاف يا سلك كوهايا هنان كا ودا قيب سيجا يا سيدا لو وجهها يدور الشدة صوص عتر لبكون يلباتن كا بالله قال لبكون يكوي لباتن كا تاس أو فود النجوسو هايسو سلام الكاسين إمن كا قبيالة كده بلاباتي مسؤولين كهيب الشيخ شريف شيخ أحمد يا لو وريج جبي إحام بقرشها أرى الله دور شذا مدح وينها لبكون لواتن كلبكون يكوي لواتن كتاس أو له ميسيها إن خرش ميديسن وكل الله كل هذا الحش بيجا بس التاسور تجلي ويسي إسلام ركاسنا هل كاسي خلاف حوجن وكتاجين هاي سيدا ورك أنو كهلين وما المحصوص عدو وحاله ويا وحاله يا با حش بيجا هملي قرن ملي قرن إنه إسكع سيل حبنا بدن أما إذا عسلان حبنا بدن كواس أو مهم أو شقة الحزب جاز لمركز إنك سوجي لما يلعب بدن. سك سبعات الحزب جاه من القرن أو مدحوينها هو جامي أيه وخارك كهيب جاز لمركز إن إسله الشيئين إن الدورة شذا هل كاسي أيجا أي قبل قابيان. سك سبعات ورك خار يا شيء يعني حزب والبلو بهن يهي دم مستر أما ميس أما ميسان يد أحكامير ولبا إنه كمد هذا 4.5 isla markaasina hawsha in xisbiga loo wada siman yahay laakiin xisbi kaliya oo dadkiisa ugu sarsareeya hal qabiil yihiin dawladda federaalka Soomaaliya hore ayaa u sheegtay aqbali mayse isla markaasina doorasho ka soo qayb gali maayaan qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu weyn waa inay isku xaq noqdaan ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee arintani ayaa iminka cirka isku shareertay isla markaasina madaxweynaha ayaa aad ugu walwalsan in uu arintan xalin waayo si kastaba ha ahaatee wararka in xiga ayaa ku soo tabin doonaa fadlan nala joog dina akala madaxweyne qorqor oo saddex arimood kala hadlay golaha amniga maamulka galmudug isla markaasina shir isugu yeeray madaxweynaha maamulka galmudug ee garabka dawladda mudane ahmed abdi kari qorqor ayaa xalay kulan xasaasi ah gudaha magaalada dhuusamareeb ku qaatay golaha amniga ee maamulkaasi kulankan oo ahaa kii 8-aad ee golaha amniga maamulka galmudug tan iyo markii xilka uu qabtay qorqor ayaa waxaa diirada lagu saaray arimaha nabadgelyada ee deegaanada maamulkaasi ugu horeyntii madaxweynaha ayaa warbixin guud ka dhageystay xubnaha golahaasi taas oo ku aadaneyd xaaladaha ammaan ee gobollada Galgaduud iyo Galmudug intaas kadib ayaa waxaa la soo bandhigay saddex qodob oo diirada lagu saaray shirka kuwaas oo kala ah dardargelinta siyaasadda amniga Galmudug laba fulinta qorshaha HWNN qorshaha howleedka guud ee amniga dalka ayaa la yiri saddex xoreynta deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab isla markaasina Galmudug ay ka haystaan la soo gabagabeeyo ugu dambeyntii qorqor ayaa faray saraakiisha ammaanka inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo falalka lidiga ku ah nabadgelyada dalkaasi ee maamulkaasi shirkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in xaflad caleema saarka madaxweynaha Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud isla markaasina halkaasi lagu dhaariyo ama lagu caleemo saaro ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhinaca kale guul Ilhaan Cumar oo shaacisay in saygeeda cusub ee Tim Minet uu qaatay diinta Islaamka isla markaasina afhayeen u hadlay ayaa sheegay afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Islefen ayaa xaqiijiyay in Tim Minet oo saygeeda cusub uu qaatay diinta Islaamka isla markaasina kadib oo guursaday waxa uu xaqiijinayaa inay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga sayga Ilhaanna uu qaatay ayaga oo diinta qaatay isla markaasina ayuu yiri kadib ay isguursadeen balse Jeremy ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo haddii uu jiro magac cusub oo la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska Mareykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa maalmo shaacisay inay guursatay Jim Maynard ee Tim Maynard oo u qaabilsanaa ololaha doorashada muddo badan lagu xamanayo inuu xiriir kala dhexeeyo guurka Ilhaan Cumar ayaa hadal hayn badan ka dhalatay baraha bulshada waxaana si weyn u dhaleeceeyay
inta badan dadka Soomaalida ah oo Ilhaam ku eedeeyay inay u gaftay diinta Islaamka oo ay sheegay oo ay sheegeen inaysan ogoleyn in haweeney muslimad ahi ay guursato nin diin kale haysta isla markaasina inta uusan muslimin ka hor aysan guursan karin. Warar soo shaac baxay ee la xiriira inuu diinta qaatay ama diinta Islaamka qaatay Tim Maynard ayaa Ilhaan Cumar ka yara dabcinaysa culayskii weynaa ee kasoo wajahay dadka taageersan oo qaarkood horay u sheegay inay kala laabteen taageerayaashii halka qaar kalena ay tilmaameen inay ka niyad jabeen sida ay u dhaqmatay gabadhani isla markaasina ay guursatay. Si kastaba ha ahaatee, culays xooggan ayaa baraha bulshada iyo siyaasadda soo saarmatay. Taageerayaasha ugu badan ee Ilhaan Cumar ayaa Minnesota jooga, isla markaasina muslimiinta halkaasi jooga Soomaali iyo Islaamka kale ayaa aad u taageeray. Laakiin arrintani markay sameysay aad ayay uga carowdeen. Waxaa laga yaabaa doorashada soo socota haddii arrintani ay run noqoto inuu muslimay inay taageero badan gaal iyo muslimba ay ka hesho. Laakiin haddii ay soo bandhigi waayso runnimadaasi doorashada soo socota Minnesota oo ah meesha ugu codka badan oo Soomaalida meesha u badata ay ku guulaysato in halkaasi wax code ay ka waayso markay isu soo sharaxdo isla sanadkani. Dhinaca kale, ammaanka garowe oo la adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Puntland iyo qabanqaabadiisa xooggan ayaa kasoo baxaya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Puntland ayaa ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, kaas oo loogu wado inuu si rasmi ah u furmo axadda berri ah oo ay ku beegan tahay 15 bisha Maarso 2020. Shirka oo ah mid wada tashiya ayaa waxaa ka qayb galaya saamileyda siyaasadda Puntland, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Wufud kala duwan oo ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo shirkaasi oo ka qayb galaya ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ayaa halkaasi sidoo kale iyo wasiirro kale xildhibaano ayaa gaaray xalay. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaaladaasi ay gaaraan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya deegaana doorashadoodu tahay Puntland, qaar horena u tageen qaarna iminka ay tagayaan. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ahi la dhigay wadooyinka muhiimka u ah magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, isla markaasina dhaqdhaqaaqyada aad loo ilaalinayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa horay u sheegtay in shirkani lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Shirweynahani ayaa waxa iclaamiyey Mastar Dani oo ah madaxweynaha maamulkaasi, wuxuuna kusoo aadayaa iyadoo haatan khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, isla markaasina haddii halkaasi uu kasoo baxo qodobo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato weyn tahay. Si kastaba haatee, Filla Soomaaliya ayaa isha ku haysa qodobada kasoo bixi doona, isla markaasina walaac xooggan ka qabto haddii arrintaasi ay dhacdo. Halkaan naga daawanaysaan waa Cali Sida Media, fadlanala joog. Kenya ayaanu ku jurnaahay Kenya oo ku dhawaaqday goor dhaweed in la baajiyo kulankii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta iyo Abi Axmed uu dhexmari lahaa, isla markaasina gebi ahaanba ay kansaleen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyo shirkii lagu waday inay magaalada Nairobi ku yeeshaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Wasaaradda ayaa sheegtay in shirka Uhuru Kenyatta, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Abi Axmed uu qorshuhu ahaa in Nairobi ay ka dhacdo 16 bisha Maarso, balse duruufo lama filaan ahay ay baajisay. Wasaaradda ma aysan shaacin waxa ay yihiin duruufahaasi, hase yeeshee Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday inay mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshada ay isugu yimaadaan kadib markii ay dalkeeda laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo laga helay Bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay in kiiskii laga helay haweeney Kenyan ah oo kasoo laabatay dalkaasi Mareykanka 27 jir ah, isla markaasina cudurkaasi laga helay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in shirka 3 geesoodka ah la qaban doono waqti kale, balse ma aysan shaacin xilliga la qabanayo, isla markaasina keliya ay ku baaqeen in shirkii la joojiyey. Shirka ayaa qorshihiisu ahaa in xal loogu gaaro xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ay ka taagan xuduudda gobolka Gedo kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo fariisin ka dhigtay magaalada Mandheera, isla markaasina dabada la galay Kenyankii halkaasina difaac culus ay ka galeen. Si kastaba ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xadka dalka Kenya ku sugan, isla markaasina keliya siliga oo keliya uu ka xiga haddii mar laga soo tuuro xabada, isla markaasina diyaari u yihiin inay gudaha Mandheera u galaan. Si kastaba ahaatee, Kenya ayaa baajis isla markaasina dib ka sheegi doonto haddii uu kolonka mar kale la shaaciyo.